wuxuu aad iyo aad u ammaani jiray madaxweynaha ra'yisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka wuxuu socdaal ku tegay dalkii si weyn ayaa loo soo dhoweeyey laakiin ugu dambeyn wuxuu ka mid noqday dadkii caanka ahaa ee tareenka madaxweyne xasan sheekh maxmuud uu hoggaaminayo isaga degay shiino oo keliya ma aha dad badan oo madaxweynaha taageersanaa ayaa qhaladaadka dawladda iftiimiya islamarkaana sheega qaabka uu wax ku wado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inaysan sax ahayn madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii ololaha doorashada uu ku jiray wuxuu u sheegay guud ahaanba ummadda soomaaliyeed in uu wato tareen aad u dheereeya tareenkan aad ka u dheereeyana uu yahay mid aan la joojin doonin ciddii doonaysa inay soo raaci karto laakiin qofkii raba inuu ka dego inuu istuuri karo oo keliya dabcan tareenkan waxaa ka degay iyadoo dawladda muddo kooban ay dhisan tahay saaxiibbada madaxweynaha kuwiisa ugu dhowaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka mid ah iyo xubno kale oo baarlamaanka soomaaliya ku jira oo fahmi waayey qaabka tareenka uu u socdo madaxweyne caasan shekh maxamuud waxaa jira dad siyaasiyiin aan ahayn oo dhallinyaro ah oo warayaal leh oo siyaasiyiin ama ganacsato ahaa ama siyaasadda raje ka lahaa oo aad ula dhacsanaa laakiin ficlo badan oo dawladdiisa ay ku dhaqaaqday aad uga xumaaday oo sheegay in isbeddel dalka uu u baahan yahay waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxmuud waxaa ka mid ah musuqmaasuqii oo xargaha goosta dawladdii maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ku eedeynayey inay tahay dawlad dad iska saaxiibbo ah oo xisbi dhistay ama meel ku midoobay ay maamulayeen gaar ahaan fahad yaasiin xaaji daayir ayuu meelo badan uga hadlay oo milkiilaha dawladda lagu naanaysi jiray iyo saaxiibbo kale oo madaxweynaha aad ugu dhowaa laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa xitaa saaxiibbo bannaanka ah inaysan saameyn ku lahayn oo isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kuwa ugu dhow oo keliya dalka ay haystaan arrinta ugu weyn ee madaxweynaha fadeexadda ku ah waa musuqmaasuqa xadida dhulka dadweyne oo la iibsanayo iyo lacagaha ka soo baxa oo jeebka madaxweynaha ama qoyska madaxweynaha ama saaxiibada madaxweynaha ku dhacaysa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa la doortay shan iyo tobankii mey da kuaakii maalinkii la doortay ilaayi maanta kontan iyo toddoba goobood oo dhul dadweyne u badan ayaa weerar lagu qaaday oo dadkii ku jiray xoog looga barakiciyey lana iibsaday waxaa jira ganacsato tujaar ah oo la yaqaano oo dawladda qaybka ah kuwaasi oo dawladda ka caawiya inay iyagu baxaan soo ishaartaan amaay soo caashiqaan

laakiin arrintaasi dad badan way ka xumaadeen oo waxay yidhaahdeen madaxweynihii jamhuuriyadda in broka lagu tilmaamo ama dulaal waa arrin liddi ku ah sharciga waana wax aad looga xumaado laakiin sidoo kale dadka mucaaradka way aaminsan yihiin madaxweynaha soomaaliya isaga iyo dhul in aragti ay ka dhexayso shiine coley marka waxa uu ka mid ahaa dadka dhallinyarada ah ee dawladdan aadka u taageeraya ولبا يسقوا كم هذا دولة دي محمد عبد الله مع جمر كلافي ريو ده آت كولا السعودية محمد حسين رابل مركو ويجي وي مادي فر مع ولا صفنا هير محمد حسين رابل يربى يسقوا أركان أو أي شيء كستان أو أي شيء هذا الكيسة حتى أنكم مغشين دانو وحقو تصالة ويهاي لان يربضن أو فيكر كان قبه مدحوينها الصماليين تهاجيرو ولي واه لكن ديدا فعل هذا الدولة دا يكون دقاقيسو dhowr fadeexad oo waaweyn oo dhulalka ayaa dawladdan hore ay usoo martay waxaana ka mid a qabuurihii iskool bolosiyo oo la amray dad janaraalo ah dad wadaado ah dad kale oo fanaaniinah dad kale oo majaajiliistayaalah oo dalka qiimo weyn ugu fadhiyey in la yidhaahdo toban maalmood kula baxa weliba dadkii dalbaday inay la baxaan dadkooda lacago canshuuraadda lagu soo rogay madaxweynaha soomaaliya arrimaha kale ee dowladdiisa fadeexadda ah ee lugaha ay la gashay waxaa ka mid ah argentiin suuqii kontonk sanno lagu ganacsanayey oo maalin qora la burburiyey iyadoo ganacsi uu ka socdo lana yidhi dowladda soomaaliya ayaa la wareegtay dabdemiska wixii ka dhacay oo la wada ogsoon yahay laguna qeyxay inay tahay arrin ka mid ah arrimihii gaboodfallada ee dawladdu ay gashay dad habeen sakdhexe joogana inta afarta koone laga xiray guryahooda xoog looga soo saaray xaafadda macalin nuur ayaa dhowaan sidoo kale sidaa ay ka dhacday oo gebi ahaanba la burburiyey kalluunka ayaa ugu dambaysay shalay ilaa i xalay ilaai maanta burburin ayaa ka socota oo dadkii halkaasi joogay waxaa lagu dhigayaa xaalad aad u liidata hooyooyin badan oo garbaha la hayo ayaa guryahooda laga soo saaraya musuqmaasuqa ma aha <muchas> oo keliya dhul la qaatay ee madaxweynaha <muchas> jamhuuriyadda waxaa lagu eedeynayaa in xilkii soo baxaba jifada isaga uu ka soo jeedo uu ku camirayo haddii jufadiisa ay dhaaftana qoyskiisa aysan dhaafeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa beelo badan oo soomaaliyeed ay uga caraysan yihiin qaabka maaraynta xilalka waxaana la leeyahay safiirradii ugu badnaa ee safaaradihii ugu dhaqaalaha badnaa inuu ku qoray dad isaga ehelkiisa ah taasi oo lagu qeexay inay tahay eex iyo musuqmaasuq iyo ninjeclaysi madaxweynaha soomaaliya uu muujiyey oo ehelkiisa oo keliya dawladnimada uu ku soo koobay dad ayaaba aaminsan in dowladnimadii ay ku soo koobantay nidaam ah n j o madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii labaad ayuu jamhuuriyadda federaalk somaaliya uu hogaaminayaa maalin kasta madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu luminayaa taageerayaal aad iyo aad u xamaasad badnaa baraha bulshada saameyn ku lahaa oo diiday habdhaqanka dawladda iyo awood kutumashada ama sharci kutumashada dawladda oo shaar dawladeed dadka lagu dhibaateynayo dadka qaar ee baraha bulshada caanka ka ah madaxweynaha ayay ehel ahaan is xigeen laakiin hadda siyaasad ahaan way ka soo horjeedaan dadka qaar ee hadda madaxweynaha ka soo hor jeeda waxay ahaayeen kuwa siyaasad ahaan madaxweynaha horey ula soo shaqeeyey xitaa laakiin hadda diidan qaabka uu wax ku wado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud dhallinyaro badan inay diidaan taageerada dowladda waxaa lagu qeexay habka maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ragga ku hareeraysan in fikirka ay gadayaan uu yahay mid aan gedmeyn isla markaana labada kun iyo lix iyo tobankii ka hor wixii dalka uu ku hayay madaxweynaha xasan sheek maxamuud haddana dawladdiisa ay dalka ku hayso ayy isku mid tahay dadka qaar waxay madaxweynaha taageerada kala laabtaan marka reerahooda la dhibaateeyo ama dhul ay degnaayeen laga qaado dadka qaar ayaa madaxweynaha taageerada kala laabta marka lacag dawladda ay siin jirtay ama shaqo dawladda ay ka haystay in laga joojiyo qaarna fikir ayay ka tahay io siyaasaddooda oo halkaasi la gashay oo ku qanci waayey qaabka dawladda wax u wado oo ay diidan yihiin madaxweyne casi sheeh maxamuud waxa uu ka sii daray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliya horey u soo maray maxamed cabdulaahi farmaajo sida mucaaradka ay qabaan farmaajo ma ahayn nin ku duula dhulka dadweynaha farmaajo ma ahayn nin musuq maasuqiisa halka dawladdan ay ka taagan tahay ay taagnayd xitaa haddii musuq maasuq uu jiray laakiin madaxwaynaha soomaaliya hadda dadkii taageersanaa ee villada ugu tegey bilo kahor ama sannado kahor ayaa leh madaxweyne qaabka aad wax ku waddo guud ahaanba ma aha qaab soomaalinimo ka turjumaya shiine coley iyo qaabka arintan uu uga hadlay bal ilo daawomaa axaakal garan wayy sannad abaar run ay dhacday tisigacadse anaantiiubae inuu dhashay iyo